magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle oo lagu qabanayo dhawaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka bilowday kulamo kala duwan oo ay wada qaadanayaan odayaasha dhaqanka maamulka gobolka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle gaar ahaan madaxweynaha Hirshabelle gaaridiisa magaalada Beledweyne ayaa sabab u noqotay inuu halkaasi ka bilaabo kulamo kala duwan oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka waxaana uu la qaadanayaa odayaasha kuraasta lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle kulamada ayaa intooda badan waxaa looga hadlayaa sidii loo dhaqaajin lahaa arrimaha doorashada xilli Beledweyne ay ka mid tahay magaalada labaad ee Hirshabelle ee loo asteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya deegaan doorashaduna ay tahay Hirshabelle kulamadan waxaa madaxweynaha ku weelinaya madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo xubno ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale odayaasha ayaa madaxweynaha kala hadlaya xaaladaha kala duwan ee xilligan ka taagan guud ahaan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay ugu horreyso tabashada qaar ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle iyo sidii dhaqsi loo qaban lahaa kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cali Guudlaabi Xuseen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne waxaa lagu wadaa in uu kulamo kala duwan la qaato maamulka gobolka kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee gobolka kuwaasi uu kala hadli doono xaalado kala duwan oo ay ugu horreyso abaarta ku dhufatay qaybo fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.